sidoo arunta qofkii dhulka uu ku dhashay oo 30 sano markuu arkay hooyadiisa aabis meesha isku aroosay oo gurigaana ku dhalatay asagii maanta ku guursaday ilmo ku dhalaayo dabcan way adag tahay in laga dhaadhacsiyo meesha hanti dadweyne waay dabcan markii hore waxay ku soo bilaabatay daruufo jiro waxaan ogeynay wadanka inay gobolada dagaal ka socdeen qax badan iyo dhibaatooyin badan ay jireen dadkaasna markaa fursada kaliya ay haysteen xilligaas inay bal u meel uu nafta ay ku badbaadiyaan laakiin 30 sano kadib maanta macnaha kuma eedeynayno shacabka soomaaliyeed maxaa loo degay meeshaas aniga xaqiiqa laakiin hadafku waxay tahay shalay haddii loo baahnaay maxaa lahaa emergency case uu jiray dhiig joojin loo baahnaa dadka ay baahi gaar u qabeen maanta baahidii inteeda badneed way soo yaraatay magaaladiina way sii fiday dhulal badan oo maalintaas aan degmooyin ahayn degmooyin cusub hadda magaalada muqdisho kusoo kordhay dhulkii wuu fiday laakiin dowladdiina waxay u baahan tahay wiilkaaga iyo gabadhaada waxay u baahan yihiin goobay caafimaad iyo waxbarasho iyo amni ay ku helaan haddaadan dowladda fursad ayna u siina ummadda soomaaliya aysan dhihin thank you waa mahadsan tihiin 30 sano aan kusoo nooleenay qiyaas 30 sano haddii maanta la dhihilaa ijaar hala dhiibo lacagta ugu yar qof laga qaadi lahaa guri cidas waxaa laga yaabi lahaa maanta inay dowladda soomaaliya ay ku yaalto $50,000 ku dhawaad lacageh haddii loo xisaa lacag a laga dhigi lahaa 30 sano marka waa xilligii saxda ahaa maxaa yeelay hadda waxaan ognahay maanta haddii aan u baahano 4 kilometer oo square oo madaxtooyada u dhow ee dhammaan wasaaradihi isugu imaadeen taasna waxaa keeni karo in ay dhammaan goobihii dadweynaha loogu talagalay in loogu adeego ee dad shacabi ay degyihiin marka shacabka soomaaliyeed ama fursadan uga faa'iideysanayo waxaan kula talin lahaa si serviceka aan u baahnayn u helno dunida dambe ee naga tagta aan uga daba tagno oo caafimaadkeeni waxbarashadeeni dhaqaalaheeni ay u waxeysmaan sida hadda aad sheegayso wasaaradda warfaafinta telefishinka qaranka haddii dib loo soo celiyo goobaha dalxiiska la soo celiyo macnaha fariimo badan oo bulshada gaari lahaan way gaarsiinay warlaliskii marka waxyaaba badan oo ummadda u baahneeda ay kaga faa'iideysan karaan marka waxaan leeha way nagu filan tahay 30 sano maantane ma jirto baahida shalay jirtay ma jirto macnaha hoobiya ama reer kusoo dhacaayo ama madaafiic la isku garaacayo ma jirto maxaa laa dagaalo kale oo magaaladii ka jiro dowladdana inta badan hadda meelaha ay ugu badan dhulkeeda ku yaalna oo ama federaalka uu ka howlgalo waa magaalada muqdisho marka waxaas leha fursad hala siiyay dowladda dadkuna fariinta ha qaataan si ay tahay uqaataan waayahay doctor shafiiciyow dadka soomaaliyeed muddadii ay dhulka danta gudda galaayeen waxaa laga yaabaa dad inay ka mid yihiin maanta aan awoodi karin in ay goobo gaar ah iyo meelo ay u guuraan ay u diyaarsan tahay maanta arrintan lagu wargeliyey xarumihii danta guud in loo baahan yahay dowladda laftarkeedu dib u dejin dadka inay u sameyso iyo xarumo kaleetay dadku isweydiinayaan fursadahaas laftarkooda dowladdu awood ma u leedahay maanta inay dadka uga faa'iideyso oo ay geyso goobo ay dib usii degaan maadaama dad 30 sano ka badan dhulalka danta guud degana ay yihiin wallaahi sugal horta waa arrin fiican waayo dowladda sida ay fiicnaan laheeday in dadka marka gurigaa laga qaado la dejiyo meel dhul loo dejiyo loo diyaariyo waxbarashadoodii caafimaadkoodii laakiin waxaa la yidhi timirta hore dabloa haddii dadkii magaalada muqdisho joogay degmooyinkii hadda joogay aysan haysan waxbarasho iyo caafimaad ku filan bal sida kuwaas loogu heli lahaa maanta leeyahay bal gurigan hala baneeyo tusaale iskuol ku yaala magaalada muqdisho haddii ay famile ay degan yihiin laga yaabo 20 famil badeh laakiin iskuolkaas waxaa dhigan laheeday ku dhawaad 5,000 ama 6,000 oo arday marka dhinacaan ka fiirnano yes ma dhahaayo cid walba waa inay awoodo waa inay dhul gadato ma dhahaayo laakiin xataa haddaadan maanta awooda inaad gadato kiraa geli kartaa haddii qofkan oo guri oo kiraysto magaalada muqdisho meel kamida oo xaafadihii isku tabar ma ahan oo ka kiraysto laakiin fursad uu siiyo danta dalka iyo dadka maxaa yeele waxaan hantidaas macnaha xataa waxaa su-aal ka taagnaanay haddow xalaalnimada a qofkan meesha uu kusii deganaan karo waxaan waa wax ummadda ka dhexeeyo waa qof looguma talagelin haddii marka dowladda ay leedahay war shacabka soomaaliyeed ugu adeega dad adigoo kale xuquuq u leh 30 sano aa kusoo nacfisay marka aniga ila naqanayso cudurdaar in loogu cudurdaar dadkan meelay degaan ma haystaan maxaa yeelay
hantidaas meesha yaalo adigana ma lihid anigana ma lihi ummada soomaalida iskale hadii marka qofku uu yiraahdo aniga shacabkii ma u baneenaay oo meel aan degan ma haysto hadhow waxa naqaneeso wiilka ama gabadha gurigaas ku dhasho wiilka ama gabadha maalin kasto ku nool meeshaas xalaalnimada waxa ay qoodanaa naftirkooda calaamada su'aal fool marka anigu waxa ila tahay anaga oo fiirineyno yes darufo way jiraan dhaqaale xumo way jirtaa laakiin een shalay baahidu ku heysay mulla aan ma ahayn waxa ahayday een dagaal dhacay example magaalada qayb ka mid ah dagaal ka dhacayeen maanta dagaaladaas ma jiraan een qof kasto oo magaalada muqdisho joogan waxa laga yaaba ama laasi wuxuu ka soo qaxay gobol haddana dabcan waxa laga yaaba goboladii intooda badan maxaa lahaa waa nabad marka bal arintii abaaro dadka ka jira marka waxaas leeyahay een seelka wax ku xaqta xarun ku nabad garab bal wax la isku toosiyo Shafiic oo soo koobaya ee danta dadku dhulka ay uga baxeen hadii loogu adeegi waayo oo dana gaar ah dad la ay degaan laftirkeedu waa wax la isweydiinayo laftee looga fogaan karaa guddiganna uga run sheegi karaan fariintan xukuumaddu ay u dhiibtay oo ay dadka uga kicin doonaan dadka danta guud dhulkeedii walaa sigal arrintaas waa arrin aad hadalheynteedana aan marka aan social media ama ku jirto magaalada dabcan taasna marka waxaa laga rabaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dadkii dalka u dhaartay in ay arrintaas wax ka qabtaan marka annaga ka aqoonyahan ahaan dowladda dabcan waxay leedahay baarlamaan waxay leedahay hanti dhowr guud waxay leedahay qeybaha musuqmaasuq la dagaalo hadii marka arintaas ay ummadda soomaaliyeed dhul ay leedahay ama dad laga kiciyo oo haddan dadka la siiyo dabcan ilaahayna wuu ujeeda waxa hadda aan leenahay waxay tahay dadkan si ayagana xalaal u quutaan ilmahooda xalaal u siiyaan haddii la dhaho shacabka loogu adeega ayagoo shacabka u daneynayo ha qaataan dhinaca kale marka wasaaradihii iyo dowladdii waxaa xil ka saaran yahay haddii ay arrintan ay sameeyaan inay ayagana ay ufu bilaaxad ay amar ay fuliyaan balantii.